بسم الله الرحمن الرحيم السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته ونبض أخيار تقييمها قايا حشمين تنقى مضانوة إيها ودا سيدة توس كان نقلص عطاو كسو دوادا برمامج كان نفالة دا ورقيسي دا تضبات كان وحيد كاقي من أيام قالة دا عاصمة دا هرقيسة أنيقو خالد يسو حاسا فانتاستيقا ينلس عسين دونا برمامج كان نفالة دا ورقيسي دا وحا نكسو قادن دونا قضب حساب دونو يكمي ديهين محكمة دا يالا سو تاغي نين أسل كيسو يهاي سوماليا او قبرد أجاني بدلايا عارين تاسي وحا كفالونا يو ورغيس كهيميلو عدد كيسي ساقال بغل يو صدحية طمناد اي صوب بحي خميستي لابيا لاباتاكي بشي صدحان لاباكون يستيديو طمان وحانو كو صوب بندقايا بغيسا مهدوين كدوني دا سركال سوماليا او كتير سنعيدا مدى دالك مرايكان كا اي وقويغا مينيسوتا ايا توغشكو ديلي قبر آن هو بايسنين او استراليا محمد نور او لابيس دوانشير ايا كا سو موغضي محكمة دا جاستين دامور اي مقالة دا مينيابوليس دعود اوغياش وحي شاگين ان لغو سو اوغي ديل هير كالباد ايو ميد هير كسدحادا قبر دا لغو مقعابو دامون ايا ديماتي بشي تولاي اي سند كي هوريك دي مركي اي يدو لاحظة شي بوليس كسي اي اوغو ورقالي سو تعدي كدع دي قريجي دا اكتيسا قارينك محمد ايا شاقي ان اسكري غو او كو تاقنا قاب كي لو سو تاو براي اي بوليس نمو لكن ميك فريمان او محكمة دا كهور عدين اي دنبيا دا لو هايستو محمد ايا شاقي ان او تحدر لان اها هوب كي سنا او سي او لكا اه او ريدي مجرتو واح عدين اه ان اسكري محمد او قاتو غو آنك او ديلك كوغي يستي فريمان او شاقي سحفيين تا هدي لغا هلو دنبيا دا سي لغو ايدي اي محمد وحمو تيسان كرا إلا شن إلا باتان سنو او حبسي اه دي مشادة ديمون او سيدو كالي لو يقانو جاستين راسكيز ايا قوح كدلسي مرايكان كا ايو اوستراليا ولي دا وضايا الوحي نكو قودة جنا برمامج كي نفالة دا ورقيسي دا اي عرضي ايا اوديستي قويسستي يرا قريو هودي ورقيس كا هيميلو ايا مركلة عرين تاسي كفالونيا dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin in dalka Saudiiga aanay baahi ka jirin ama se aanay ku nooleyn dad u baahan in wax la taro arday u dhalatay dalkaasi ayaa waxay dayactir ku sameeyeen guryo ay degan yihiin dad danyar ah oo ku yaala deegaanka Al-Thaqba ee bariga dalkaasi dadkani ayaa waxa ay ku noolaayeen guryo aad u liita waxaanay seexan jireen oo hoy u ahaa bannaanada hore ee guryahooda waxaanay ka biqi jireen in gidaaradu ku soo daa taa balse ardaydaasi isxil qaamay oo isugu jira in jineero iyo arday kale ayaa waxay isku abaabuleen sidii ay dadkaasi wax ugu tari lahaayeen waxaanay ku guuleystay inay farxad geliyaan quluubta dadkaasi bacad ka hareysanayay isla markaana si aad u wanaagsan ayay ugu dayactireen guryahaasi run ahaantii waa tallaabo ku dayasho mudan cilmi baaris la sameeyay ayaa lagu sheegay in dadka gurani aanay ku wanaagsanayn tabcashada dhaqaalaha wargeyska sahan ayaa ka faalloonaya arintaasi waxaanu ku soo baxay cadadkiisi 1493 ee soo baxay khamiistii toddobaadkan ee 22kii bishii 3aad 2018 cilmi baarayaal u dhashay dalalka Britain iyo Mareykanka ayaa tilmaamay in daraasad ay sameeyeen ay ka soo baxday in dadka guran bilixlayaasha ama maanooyinka xagga dhaqaale kasbashada kaga hooseeya 112 dadka iyagu aan guranayn ee midiglayaasha iyadoo ay meesha taalo qadarta Ilaahay ee ah in qof walba Ilaahay uu arsaaqo ayaa haddana daraasad laga qaaday 47,000 oo qof oo ku nool dalalka Britain iyo Mareykanka ayaa muujisay in dadka guran aanay xagga shaqada ku fiicnayn isla markaana aanay qaadan mushahar aad u fiican marka loo eego dadka iyagu midiglayaasha ama aan guranayn khuurada daraasadda sameysay waxa ay sheegeen inay meesha ka saartay daraasadoodu hadalhayntii ahayd in dadka guran ay ka nasiib wanaagsan yihiin kuwa aan guranayn gaar ahaan xagga shaqooyinka guranaantu waxa ay soo bandhigtaa nasiib darro xagga dhaqaalaha iyo xagga lacag helidda bani aadamka ah dadka guran waxaa ka muuqata
إن أنا حرفت إيو حق مسكح ضبا كوفيعنين دراستنا واتي اوه ريسي اشاكتا إن قرنانتو أي هوسو ديكتو إن قفكو شاقهلو أما مشاهر ونايسان كسبدو أيا كميدا هايدا قرالكا علم بارس دراسد أيا نعدين سبب تكينتا إن دادك قرن آناي مشاهر في عنهلين أما دقالوهودو أدو في عنين بلسي وحي او سببين إن أي تهي حاجة مسكاحدا يو فهنكي دا علمي باريالو داشي دالك اسبين وحي شاقين إن أي حالو هلين بدارتا ورقيسك السهن أي أمور تاسي كفالونيا علمي باريالو داشي دالك اسبين أي شاقين إن أي حالو هلين بدارتا او داد بدان او عالم كاكونو لأي عباشو كموتيين waxaan sheegeen in ay si kedis ah u heleen hab cusub oo lagu daweyn karo waxay sheegeen in unugyada dhiiga cad laga faa'iideysanayo timna ay soo saarayaan khubradan oo ku takhasusay daweynta cudurka kansarka oo daawo xanuunka kansarka lagu daweeyo ku tijaabinaysa jiir ayaa ama kaagay kadib markii ay ogaadeen in ay daawadan soo saarayso timo خبردن وحا اي تلمامين ان داودن قايب كاميدا اي تهي انو يدا عد اي ديگا غارهان كوه ليده دو موناسايت اي چيركا بني آدم كوه سو سارو ماركا هابلسك الدفاعو كوهر تغايو عابوغا اما والحاها قلاد اي چيركا سو غلا ديكتور ميرنا بيرس موريني او كاميدا سينيسيها ندا هلي داودن kana tirsan macadka cilmi baarista ee kansar macadka cilmi baarista kansarka ee dalka Spain gaar ahaan xarunta magaalada Madrid daraasad la sameeyay ayaa lagu sheegay in wadna xanuunka daawo uu noqon karo guurku wargeyska saxan ayaa arintaas ka faaloonaya guurku waxa uu difaac u yahay khatarta xanuunka wadna xanuunka sida ay sheegtay cilmi baaris cusub lamaanaha isguursada ayaa ka badbaaday xanuunka wadna xanuunka 114 marka loo eego dadka kelinimada ku nool ee singalka ah sida daraasadda cusub ay soo bandhigtay waxa ay daraasaddu intaas raacisay in lamaanaha isqaba xaaladooda nololeed iyo caafimaadka qofka bini'aadamka uu kor u qaado sayga iyo oorida waxa inta badan iska caawinayaan ay leedahay daraasadani daryeelka caafimaad tusaale ahaan waxa ay isxasuusinayaan in ay daawooyinka qaataan ama waxa midba midka kale la socda xaaladiisa guud Dr. Paul Carter oo ka tirsan jaamacadda Aston University ee dalka Ingiriiska daraasadana hormuudka ah ayaa sheegay guurka iyo in aad lamaane nolosha kula wadaago lahaato waxa aad ka helaysa taageero niyad iyo jir ahaaneed cilmi baarayaashan waxa ay falanqeeyeen bukaan isbitaalada Britain la dhigay intii u dhaxaysay 2000 ilaa 2013 dadka baaritaankan lagu sameeyay waxa ay ahaayeen dad uu hore ugu dhacay xanuunka wadna xanuunka heart attack ama khatar ugu jira in xanuunku haleelo khubradu waxa ay u kala saareen laba qaybood oo kala ah kuwo xaaslay ah iyo kuwo kelinimo ku nool waxaana soo baxday in kuwa lamaanaha leh ay ka badbaadaan khatarta xanuunka wadna xanuunka 114 marka loo eego dhigooda aan wali guursan natiijada cilmi baarista oo lagu soo bandhigay shirka ururka dhakhaatiirta wadnaha ee European Society of Cardiology oo ka dhacaysay magaalada Barcelona ee dalka Spain. Intaasi daawadayaal waxaynu ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkeena faalada wargeysada oo idin socodsiinaya anigoo Khalid Yusuf Xasan Fantastiga dhanka soo saarista Umul Khair Maxamedi farsamada editingka Maxamuud Saleeban tan iyo intan ku kulmayno barnaamijkan barnaamijka xiga waxaan ku dhaafaynaa assalaamu calaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.